waxaan wanaagsanaa dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya ee studiaha uu ku leeyahay magaalada minneapolis ee gobolka minnesota. iyadoo lagu guda jiro maalmaha xorriyadda oo dabaaldegyadu ay iska soo dabadhacayaan, islamarkaas sanadkan si mugla oo miisaanna looga xusay dalkeenna hooyo ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool dunida dacladeeda ay hambalyataa lamid ah la qeybsanayaan farxadda dalka iyo dowladeennaba. haddaba asli xasan cabada oo ah duuliyo sare islamarkaasna ka mid ahay ciidamadii xoogga dalka soomaaliya ayaa khadkaasi toosa ula soo xiriirtay studiyaha uu ku leeyahay radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya magaalada minneapolis ee gobolka minnesota, waxaana ay la qeybsanaysaa farxadda shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalmaha xorriyadda dalkeenna hooyo. asli kusoo dhawow warbaahinta qaranka soomaaliyeed radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم عبد الحكيم ماما أدي أدد وما سنتهاي أديك إيو راديو مقدشو ما أد بلارم بان إني كي علينيا جانس كاد إسيسين أنيغو لقيب سنية إن فرحادة سنة قورة دي اللحدانا دي كسو وريغة تيكون إيا سغال بقول إيا اللحدان كي إيان حرن مدى قادن إيان سكال حرني هيري دي فوش حميدة قميستيه إنجريسكا أنغو ولي بعلان كي نصو ماليات أنو كتاقن إيما غالة دا أرقيسة سومالي لان ميل كستو ودنك سوماليات أما سومالي وين ميل كستي كلي جوغان وآد دي آد باي وقد بالدقي يان نيات بان وهينا إنكستو لكن هاد وحوغا نحكمي COVID-19 دباتو وين ونغسا مي درادت أو أنا نسوسو بحي كرينين أو أنا نحفل دين كرينين لكن إن شاء الله نيات دان كالسعونا وحانو لان هاي أمباليو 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 سومالي وين ميل كستو كلي جوغ تانبا إن شاء الله تعالى إذا وليبا بود إنو قصو هايسو إن كودي جولاي إن لبدا قبول با أي ميدوبين الحمد لله رب العالمين تانو وحن رجينينا إن شاء الله تعالى إن إنتن كسي حوق بدناتو واقتي أسلي واحد كامي دهيد ضدكي واي واي أسو تشوغي سيدي سومالي اللوغو حسو تشري وبرسماتكي إي وقتي دوردي سومالي أجرتي bal muhaad umada Soomaaliyeed ee ka dhageysanaysa ama dhalinyarada aan fursadaas u helin dawladnimadii waagaas hana qaaday isla markaasna ee Afrika ee ka ahayd maxaa ka sheeganayd maxaad ka xasuusan kartaa dhalinyaradaas? dhalinyaradaas waxaan aad iyo aad uga xusuustaa runtii waa la dareemi jiray magaalada Muqdisho markii maartay sanad guuradaas laga kasoo wareeganayso maalintii calanka aad iyo aad iyo adba loo xusi jiray iyadoo maartay magaalada dhan bilicdeeda aad loo sara qaadi jiray calankeena Soomaaliyeed meel kasto laga laalaadinayay uu ka babanayay. yacni waan dareemi jirnay waan sugi lahayn 26 June iyo 1 July labada maalmood aad iyo aad iyo aadba looga dabaaldegi jiray, waayo waxa weeyaan 13-kii dhalinyaro ee usoo halgantay xornimada Soomaaliyeed. Soomaalida dhalinyaradeena qaar waxaa jira hadda maarta generationkan dambe dowladnimo maynan arag wax nabadgelyo la yiraahdo maynan arag, waxay ku indha dilaacsadeen xinjiro iyo dagaal iyo rafaad bay ku indha dilaacsadeen ayaga maanta. yacni naga dhib badan waayo waxa weeyaan istay u raadinayaan informationka saxda ah iyo taariikhda iyo waxay dadka uga dhaadhacsiinayeen ay hadda xaqiiqda ay ogaadeen wadankeena sharaftu lahaa wanaagu lahaa dowladnimadeenii wanaageenii nabadgelyadii isjeclaysigii yacni midnimadii aan lahayn. yacni maasha allah wax la soo koobi karaayo male dareen weyn buu wadanka lahaa. haddana maasha allah dowladeenana hadda kama liidato iyagoo saa u dadaalay oo weliba maartay guntiga diisha isaga dhigayaan ayay wax kasto inkastoo caqabado badan maartay ka hor yimaadeen oo weliba lugaha haddana lahay soomaali weynay iska daaya luga qabashade walaalayaalo dad walaala tihiin dad midaa tihiin hal qoys baa tihiin. dowladdiina garbaha ka gal cadow waxba idinma tarayo cadowgana iska ilaaliya insha allah tacaala. waxaan rajaynayaa idinkoo wada dhan inaad u dabaaldegtaan maalinta xornimada waa maalin qaali ah. waa gartay marwa asli sidaad la socotidba sanadkan waxaa lagu laray ama la socda mashaariciyo dhammaaday oo loogu magac daray kooda looliya iyo 26-ka June oo ah maalmihii xorriyadda. mashaariciyadaas oo haddii ilaahay idmo midii ugu horreysay oo madaxweynuhu maanta xariga ka jaray kuwo kalena oo aada u fara badan islamarkaasna dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba ay ku farxi doonaan
ayaa xarig laga jaray si ee loo ogaysiiyo dadka Soomaaliyeed wax qabadka xukuumadan iyo waliba dawladda hadda oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arinta aad isoo warta si wanaagsan baan u arkaa madaxweynaheena Ilaahay ha noo daayo waa haway madaxweyne sharaf leh waa madaxweyne ay ka sal tahay ka go'an tahay Soomaali midnimadeeda inuu soo celiyo wanaageedii sharafteedii inuu soo celiyo ay ka go'an tahay weeye in ahob inay maartay dhalinyarada ee Soomaalida dhammaan kiti inay fahmaan yani waxyaabaha madaxweynaha kasalka iyo prime ministerkeena labadaba dowladdeena ay dadaalayaan dadaalka ay dadaalayaan waa dadaal aad iyo aad u wanaagsan oo muuqda wax la taaban kara ayay qabteen alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan u arkaa sharaf iyo wanaag iyo yani annaga dadkeenii hore waxayna tusaysaa inay sharaftii iyo dowladnimadii iyo wanaagii aanu lahaan jirnay inay soo noqotay ayay tusaysaa 26-ka juun waa sida la ogta waa maalintii labada gobol ay isku biireen ee Soomaaliya sida la socotidba sanadkan waxay ku soo aadantay iyadoo oo 26-ka juun la qabanayo isla markaasna wadahadalo Soomaaliya dib la isugu raadinayo lagu qabtay dalka Djibouti dalkan walaalaan nahay isla markaasna aan uga mahadcelinayno madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudan Ismaaciil Cumar Geelle arrinta ayada laftigeeda soo warta si wanaagsan aan u arkaa horta waxa weeye mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye markii koowaad kaliya ma aha Soomaaliya runtii uu ka soo shaqeeyay ilaa maartay shirkii carta oo aanu xaadirka aan ahayn oo ka dhabtahay yacni walaalnimada uu noo muujinayo sababtoo ah waxa weeye iyaga naftigooda xitaa markii uu mustacmarka ee Faransiiska ay haysteen waxaa yacni sabab u ahaa Soomaaliya xornimadoodii aad iyo aad iyo aad ugu dadaalnay marka weyna ogyihiin wayno ogyihiin taasna haddana saasay tahayna khair Allah siiyo madaxweynahaas iyo madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo uu yiri aad iyo aad loogu farxay yacni maanta kursigayga xitaa waxaan uga talaasuli karaa yacni Soomaali midnimadeeda waa wax aad iyo aad loogu farxo weyaan insha allahu tacaala Soomaali hadday midoobayso de madaxweyneena horta hore tanaasul kamaba yeelin annagaaba ka yeelayna sababta meeshu Soomaaliya dadku ka soo saaray iyo rafaadka ay ku jirtay maanta heerka aan taaganahay waa kaafi kale dheeri waa yahay taas waxay ahayd asli abaada duuriya sare oo ka mid ahaan jiray ciidamadii qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa cirka asli aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad ula soo xiriirtay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed studio uu ku leeyahay gobolka Minnesota هذا مظن